kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha booliska ayaa waxa maanta lagu qabtay xarunta toobarka ciidanka booliska Jeneraalka Haye ee magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya safiirka talyaaniga u fariya Soomaaliya taliyaha saldhigada gobolka Banaadir saraakiil sare Lili saraakiil kooxda baan muusig oo tumay astaanta jamhuuriyadda kooxda fanaaniinta heegan oo halkaas ku soo bandhigay heesa ka turjumaya waxqabadka booliska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyay gaas maxamed sheekh xasan xamud oo ka hadlay ayaa u tacsiyay ciidamada booliska ee dhibaatooyinka ka soo gaartay wararkii ala shabaab ay ku qaadeen saldhiga afgooyay ay ku sugnayeen ciidamada booliska booliska Soomaaliyeed had iyo jeer wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo nafta iyo hantida umadda Soomaaliyeed taas ayaana ka mid amar yani in aan dadaal badan aan u galno sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in nafta la adkeeyo oo discipline laga dhigo oo tababarka adkaado oo qoraxjooga adkaado gacanta la adkaysto marka intaasoo dhan yani waxay garan kartaan waajibaadka oo naloo idmaday ayaa ka culus marka sidaas darteed waxaan ku buubaabinaa dhammaan ciidanka gaar ahaan ciidankii ka dagaalamay dalka degmada Afgooy markay nabadgelyo ay soo weerareen runtii yacni bal sharaf ayay mudan yihiin siday u caabiyeen cadowga inta dhimatayna allah naxariisto inta dhaawacda ilaaha bogsiiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaanka xukuumadda federaalka ee soomaaliya cabdalla xuseen cali oo dhankiisa ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidamada booliiska shaqada ay u hayaan bulshada soomaaliyeed waxaana uu sheegay inay yihiin ciidamo mudan in ay ku daydaan ciidamada kale aad iyo aad ayaan ugu farxay waana ku faraxsanahay in ciidanka booliska soomaaliyeed maalinta ka dambeysa oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba kor u socdo waana wax lagu faani karo waxaana ka dareemi karnaa in dowladnimada soomaaliyeed ay maalinta ka dambeysa horey u socoto booliska soomaaliyeed waa hooyada ciidanka ama ciidamada kala duwan ee qalabka sida waana ciidankii ugu horeeyay ee laga asaasay dhammaan ciidamada qalabka sida mar haddii ay saas tahay waxaa loo baahan yahay in ciidanka booliska soomaaliyeed ayaga un in lagu daydo ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay safiirka talyaaniga u fadhiya soomaaliya Carlo intatta la memoria di un'antica amicizia e di un'antica collaborazione fra i nostri due popoli. Lo cambiella waxana u madcelinaya saraakiisha ciidanka booliska. Ciidanka booliska waa awoodda kuwaad ee asaaska ciidamada waa in ay ka shaqeeyaan adkeynta amniga sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa saraakiisha ku geeriyootay weerarkii ala shabaab ay ku qaadeen saldhiga afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose ay ku sugnayeen ciidamada booliska. Dovete essere orgogliosi di loro. Magari loro non lo sanno ma... شر مارك واشنطن تلفزيون كعلمك ستار مجلة مقدشو